Subscribe now and press the bell icon. Never miss an Hadda washeekadan waxay ugu dhacday xilligii coronavirus uu jiray last year, sidoo kale TV-ga daawanayay. Daawadayaal, waa idin salaamay. Waxaan ka soo hadlaynaa kanaalka caalamiga ah ee Halabuur Soomaali. Waxaa idin sheegaynaa gantaal la soo tuuray China soo tuureen in mar dhow uu kusoo dhici doono Afrika. Anigana waxaan ka shaqayn jiray IT-na waxay ahayd shaqada ugu lacagta badan, micnaha kombyuutar wax noocaas uu quseeya. Anigana shaqadayda ilaa xilligan weli maana helin, oo xilligii coronavirus ah shaqadii waayay. Anigoo hal fursad raadinayo, aan saaxiibkay fariin oo isoo qoray. Wuxuu igu yiri, saaxiib, ninkaas la xiriir, waa ganacsade weyn, shaqana waa ka heli kartaa. Anigoo isii dhibin oo shaqo raadis ah, ayaan fariinay Gmail aan u qoray. Kadib subaxaas, anigoo breakfast samaysanaya, macnaha quraac iyo qaxweyga, ayaa fariin isoo dhacday. Fariintii markaan fiiriyey, waxaa arkay inuu ninkii isoo jawaabay. Wuxuu igu yiri, shaqadaada waan la dhacay saaxiib Cabdiyow, wax walbana waa diyaar, waana kuu soo sheegi doonaa xilligaa soo shaqo galaysa. IT-gana aadan u jeclaa. Ani arrintaa markaa maqlay aadan u farxay. Haddaba ninkan ganacsada ah wuxuu igu yiri, waxaan ka sheekaysanaynaa aaladda la yiraahdo Zoom, isla caawo interview-yaana kaa qaada, macnaha wareysi dheeraad ah. Anigana saaxiibkay aan wacay, saaxiib, aadan u mahadsanta xilligan koronaha jiro aan shaqo la'aanta ahay ina i caawisay. Waxaana ka fikirayay interview-ga waxaan ku sheegi lahaa. Anigoo yaaban oo isla talo maxaa dhacay, fariin layma soo dirin. Waxaana kasoo wareegatay saddex beri habeenkii sabtidii ahayd waxaan dirayay. Subax dambaa fariin ay soo dhacday, alxamdulillah. Markaan fiiriyey, wuxuu igu yiri, hawshaadu waa diyaar, waxaan kusoo wacayaa beri saacaddu markay tahay 10 saac isdiyaari. Linkigaasna soo raac ee aaladda Zoom aan ka wada hadlaynaa ani adig. Anigana isla markii saaxiibkii aan wacay, waxaan ku yiri, war saaxiib, seetaa xaaladda iga waraniyo. War ninkaasa ii soo dirta nin fiican ma yahay niyo, lala shaqaysan kara dabeecaddiis kabar. Haa niyo, nin fiican waaye, wuxuuna qabaa xaas. Anna waxay ila tahay shaqadaas inaa heli doontid ee interview-ga isku diyaari, macnaha wareysiga laga qaada. Okay saaxiibaada, u mahadsantahay. Waxaa la gaaray xilligii ballanta, sidoo kale anoo isoo diyaariyey tay kaala arga xiran. Gabadhaanaaba ii soo gashay mucjisada maandhocadda timaha dhuxusha leh. Markaasay igu tiri, warhoo, Apple-kan qaado tufaaxan. Naa tufaax ma rabe, waqtiga iga luminaysaa saaxiibey. Markaan soo noqday 10:15 ahayd, anigana 10 saac way balamiyey ninkan. Bis, waan soo dhex galay Zoom-ki, ninkii ma uu fadhiyo, mucjise miyaa talo, uu isii sugaa intuu aado, waxaan asagana. Anigana aadaa u yaabay, sababtoo ah waxaa isiri, ninkan waaba nin boos ah, maxaa waaye qolkiisa saa wasaqda badan. Saaxiibkeen wuxuu yiri, waa nin ganacsado kaala arag ah. Anigoo sugaayo ayaan waxaa arkay wax dhinaca kasoo socda, anigana la yaabay ila noqotay. Waryaahe, waa ku salaamay, maandhooci ku dhala cune. Seetahay niyo, maxaa waaye tayga qoorta dheera xirata niyo? Ah, taygan caatada ee maxaa waa xirantahay? Hah, mudana waa ku faraxsanahay maadaama ay aqbashay. Haddana waxaa rabaa inaan arrintan ka wada hadalno. Okay, waxaa ka bilowdaa magacaada iyo meelaa ka soo jeedid. Fahmaysaa waryaahe, haddaa shaqadan ku guulaysan weydana waa danahaada. Haa mudane, aniga waxaa la yiraahdaa Cabdifataax, sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyay IT. Waxaana ahay nin oo maasha allah iska ah oo wax walba ku fiican. Waana ku mahadsan tahay maadaama shaqadan ay siinaysid. Waxaaba arkaba ninkaanoo meelaha fifiirinaya, mar dhinacaas u jeesanaa, aniga shakiya idilay. Ha, inuu wax ka lumeen oo kaloo raadin. War mudane, maxaa kugu dhacay? Aniga waxay ila noqotay shaqada inuu ii diidi rabo. Waxaan ku yiri, mudane, waan dhameeyey dee waxyo wasaqda badan. Ha, okay, sidaas miya? Okay, aniga dhibaato yara i haysato, xaaskayga iga xanuunsan, marka waxaa rabaa ayada inaala tacaalo ee arrintan markii iga dhammaato aan isla hadlayna. Haddaan bir ka dhigan ka waran sheeka. Okay mudane, wax dhibaata ma lahan, ee timaha iska soo hagaajinayo mudane, aniga kaa qorxoon bay waa ku siday.
anigoo rabo aaladda Zoom inaan ka baxo fariin ay soo dhacday. Fariintan waxay ahayd: waan ku baryaa taleefanka ha jarin, sidoo kale ninkaas ma aha ninkayga. Ninkaygu wuu dilay, anigana inuu idiluu rabaa. Marka waan ku baryaa, taas ku dadaal ee busy ka dhig 911 wacay. Intii booliska imaana arintaas igu dadaal. Aniga naxdin, waxaa sameeya ay garan waa ilaa ninka u dilaayuuba ahaa oo ninka ganacsadaha ma ahayn. Ha, aniga naxdin. Ilaan gabadhaan u dili rabay waxay ku jirtay armaajada markaasuu soo bixiyey. Wuxuu ku yiri: waryahay Cabdifataax, maxaa iga qaadi kartaa hadda? ii sheeg. Ma Zoomka ka soo dhexbaxay ordoqonkii ku dhala cunay gabadha iskada. Xoolahan muxuu ahaa? Gabadha hadda saana u leefayaa, ani bini'aadankana waa cunaa. Cabaar kadib booliisaaba imaado. Ruuxa iga qaadi kartid male aniga. Nin waxaa ahay ganacsadoo lacag badan haysta. Waraadii ku taala mindiyuu la soo baxay inuu ku qalow rabay carabka ka go. War isdhiib, waryaa waddanka sharci ayaale. Gacmahana kor u taag. Haddaba ninkan waa la xiray. Sidoo kale wuxuu igu yiri Cabdifataax oo ima noolaan doontid. Gabadhana wax walba u sheegtay. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Subscribe halabuur. Sheekadan waxay igu dhacday maraa yaraa wey walaalkeena laacib kubadda dheelu ahaa, magaciisa waxaa la yiraahdaa Sean. Ugu dambeyn maalintii dambe meeshuu banooniga ku dheelayay garoonkii, dad badana kasoo qayb galay. Aniga sida u daawanayay waa ku xajisay. Waxaa go'aansaday inaan meelahaas ku soo dheelo. Wiil yaroo waxaa arkay xabad wato oo Spiderman, anigana Spidermanka aada u xiiseeya. Ha yariiso iyo Rosetta, warnio waxaan marunbaa ah haysatid. Ha warune, mid kalena haystaa gaariga uu igu jiraa. Nakiyaan balan kusoo siiye. Gaariga u soo raacay koroo foole marka, aabihiisana ku jira gaariga. Ugu dambeyn wiilka uu iga cabsi. Waa aniga naxdin, war maxaa iga cabsiinaysaa? Gacantayda soo qabso, iguu yiri. Aabihii ayay wacay: waryaa Cabdiyow, aabba ku aawe. Wiilkii wuu kala tuuray gaarigiina uu orday. Aabihii ayay soo orday, laabtu geliyey, meeshiina waan ka soo tagnay. Ka waran bal maalintaas aabihii hadduu ii wici lahayn, saacaddan maxaa igu dhici lahaa? Waa lii af duuban lahaa. Haddaba waalid walba waxa u sheegayaa caruurtiina inaad ka taxadirtaan, meelay marayaan meel u socdaan inaad ogaataan. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Gaariga madowna ciyaalka lagu afduubtaa lay. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.